Macallimiin ka tirsan booliiska midowga Afrika ee AMISOM ayaa tababar gaar ah waxay siiyeen saraakiilka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay wax u ogaadaan qaabka loo dabagalo xogta waxay ugu yeereen xagtirnimada 26 sirkaal oo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laga soo kala xulay saldhigyada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka faa'iideysay tababarkan si waayaragnimadooda ay u kororto. La taliyaha dhanka bulshada ee booliiska AMISOM ayaa tababarkan ku tilmaamay mid muhiim u ah isku xirka laamaha amaanka Hirshabeelle iyo bulshada ku nool deegaanada maamulkaas. Muuse Yuusuf Dhuxlow, taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxa uu sheegay in waajib uu ka saaran yahay dhexgalka bulshada si ay u dhaqangeliyaan tababarka la siiyey. Waxaan heegan u nahay waajibkana saaran uu yahay ka booliis ahaan inaan bulshadayna dhexgalno, baranno kan wanaagsan iyo kan xun, argagixisada ku jirtana aan ka soo dhex saarno si nabad ah, dadkuna aan ula shaqeyno si hadii Ilaahay ku wareen isku duubniya community-ga iyo elder risk-ka odayaasha. Executive waa su'aal muhiima, si fiican 100% wuxuu ka bedelayaa. Maanta askarta meeshaan taagan tiro ahaan waa 26 baan koorasa ku qaadanay, waxayna ka kala yimideen saldhigyada Jowhar iyo eriyada. Waxay maanta aaminsan yihiin inay dib ugu noqaan waxa ay meeshaan ka barteen jaaniska u heleen. Ibraahim Siine, u qaabilsanaha booliiska AMISOM ee dhanka macluumaadka tiknoolojiyadda iyo xiriirka, waxa uu sheegay in tababarkan uu booliiska Hirshabeelle ka caawinayo inay ka hortagaan xagjiraynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalku dhigay: saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle ee fursadan ka faa'iideystay waxa uu ka dalbaday inay ka dhaqangeliyaan deegaanadooda marka ay dib ugu laabtaan si howlaha sugidda nabadgelyada ay ugu sahlanaato. Booliiska AMISOM ayaa kordhiyey sanadkan 2020 tababarada ay siinayaan ciidamada dowlad goboleedka dalka. Tababaradaasna waxa ay ku bixiyaan xarumaha rasmiga ah iyo kuwa ku meelgaarka ee 5 dowlad goboleed. Simsim Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.